بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما أنت وحن كنت لك قري لابد دعو إنا إذن حسوسيو، لكن ما دام وقت الحوغة وقت ودام ويقول يا راضي مارك هل دعا سوق هذا يا دعاء سنو حلقي يا با قاركين إنا أخلي ستان ama qaarkiinna waxaa laga yaabaa inaad xifdiseen ba intii weli aan xifdin maanta ka faa'iidaysan karaan ama caawa hadda idin tahay caawi ka faa'iidaysan karaan afwan intii xifdiseenna waxaa laga yaabaa micnaha inay ka faa'iidaystaan ducada macno weyn ay xambaarsan tahay qiso oo ducada la socotana waa sheegayaa inkastoo dhowr qisas aan hayay laakiin waqtiga ima saamaxayo laakiin ducadan waxay ka hortegaysaa saddex khatar oo ku soo waajahayso oo haddaad akhrisato saddexda khatarba ilaahay wuu kaa badbaadinayaa waxaana caddeyn u ah ducada laftigeeda ducadan qofka maalin kasto waqti goona inuu akhristo waayo waqti go-an ayaa jirta oo loogu talagalay in la akhristo waqtigaas keliyaana la akhrisanayaa ducadan waxa waaye ducada la akhristo marka qofka guriga uu ka baxayo guriga markaad ka baxaysid duco loogu talagalay ayaa jiro waxaad ku baxaysaa magaca ilaahay bismillaahi aad leedahay markaasi kadib ilaaha tala saaranaysaa waxaad leedahay tawakaltu cala allaahi ilaahan tala saartay taladeedoo dhan ilaahan u dhiibtay marka adiga waxaad u socotaa ama shaqaa u socotaa ama waxaa laga yaaba inaad u socoto iskuul ama waxaa laga yaaba inaad u socoto suuqa meesha u socotaba markii guriga aad ka soo baxdo saa ula socotaan guriga banaankiisa dhib badan aa ka jira dhibkaas badanna waxaa sabab u ah saddex ayaa sabab u ah shaydaanka oo insiga ah oo aad arkaysid waa kow shaydaanka insiga ah oo gaalka ah waa dhib badan yah laba bini aadamka oo dhibka wata bini aadamka oo waxaan dhahay marka hore shaydaanka gaalka ee dhibka wata waxaa kaloo dhib wata oo banaanka jooga gaalka oo dhibka badan gaalka laba nooc ah gaal aamusan ayaa jiro iyo gaal active ah oo wax dhibayo oo muslimka ama qofka fiican aan ogolayn gaalkaasna banaankuu joogaa kow marka waxaan dhahay shaytaan oon la arkaynin oo wax dhibayo gaal la arkeen wax dhibayo iyo qeybta saddexaad waxa waaye muslim wax dhibayo ama muslim shartiisa ama jinni muslim ah shartiisa muslim insaan ah shartiisa ama jinni muslim ah shartiisa haddaa rabta afaraa gaarsiin kartaa waxaad dhihi kartaa qof bini aadan oo gaal ah oo wax dhibayo iyo qof muslim ah waa gaal maaha waa muslim laakiin haddana dadkuu dhibaya muslim badan oo dhib badanaa jira waa la socotaa haddana waxaa labadooda u dhexeeya marka munaafiqa oo isagana dhib wata munaafiqa kan uurku gaalka ah ama nooca kale oo munaafiqa ah munaafiq camali munaafiq caqadi ayaa jira munaafiq caqadi waxa uurka gaalkan la yidhaahdo waa gaal laakiin gaalnimadu qarsanayaa muslimiinta ku dhex jiraa wuu tukadaa wixii oo dhan badanaana kaas wuxuu jiraa marka muslimiinta ay awood leeyihiin muslimiinta isku dhex qarinaya laakiin muslimiinta markay ducafo yihiin maantaoo kale wuu jiraa laakiin waxaa laga yaaba kan kale inuu badan yahay munaafiqa kale waxa waaye munaafiqa camaliga ah ilaahay waa rumaysan yahay nabigu waa rumaysan yahay urku gaal ma ahan laakiin waa wejiyo badan yahay waa been badan yahay waa xan badan yahay waa su-udani badan yahay marka dadka wuu malaxumeeyaa qofka wuu dhib badan yahay marka waa hadardaamo badan yahay munaafiqa noocaasna wuu jiraa marka intaas dhibkoodana banaanka wuu jiraa banaanka markaa usoo baxa marka banaanka soo bixitaankiisa maadaama intaasoo dhib ah banaanka ay taalo suuqa markaad soo aado shaqada markaad soo aado waxaa jooga wax ku xasdayo waxaa jira wax rabo inay maaragtay hadardaamo kugu sameeyaan marka il ayaa jirto
oo iyadana qayb ka ah ishaas waxay ka imaan kartaa bini aadan, waxay ka imaan kartaa jinni, ishaasna waa jirtaa. Marka waxaasoo dhib ah oo banaanka yaalo, alxamdulilah ilaahay mahadiisa hub aana la siiyey. Marka hubkaas waxa waaye ducada waaye, waad maqasheen xadiiska nabiga calayhi salaam, adducaa silaaxu lmu'min, ducada waa qofka mu'minka hubkiisa waaye. Qofba qofka uu ka duco badan yahay oo allabarigiisa uu badan yahay, ilaahay subxaana wa tacaala wuu ugu dhow yahay, macnaha ilaahuu u dhowaanaya. Markaad dhahdo yaa allah yaa rab, markaad dhahdo oo ilaahay saas aa ugu dhowaato, ilaahay dhow kuu soo dhowaanaya. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhowaada, ugu soo dhowaada ducooyinka. Marka waxyaalaha yaabka badan waxaa jira, inkastoo qisooyin cajiib badan ay jiraan oo maaragtay maanta meeshaan ka wada sheegi karin, laakiin marka hore ducada aan akhriyo. Ducada waxa waaye laba qeybay ka kooban tahay. Qeybta hore waxa waaye bismi illaahi tawakkaltu cala allaahi laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa hal qeyb oo ah bismi illaah, magaca ilaahaan ku baxay guriga markaan baxayo oo banaanka aad aadaysa. Tawakkaltu cala allaahi, tawakkaltu waxaan talada u dhiibtay, aan tala saartay ilaahay dushiisa. Macnaheedu waxa waaye taladeeda maamulkeyga oo dhan ilaahu adaa ii hay, ilaahu adiga imaamul intaan maqnahay, banaanka aan joogo, intaan shaqada joogo, intaan iskuulka joogo, intaan suuqa joogo, intaan daris kale joogo, intaan dad soo booqanayo, dadka qaarkooda booqashay u baxaan. Tawakkaltu cala allaah, laa xawla, xeelad aan wax isaga celiyo malihi, walaa quwata, awood aan wax isaga celiyo malihi, ilaa billaah. Bismi illaahi tawakkaltu cala allaahi laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala maahina. Marka ilaaha wuxuu isiinayaa, aan weydiisanayaa xeelad aan wax isaga celiyo markaan meelaha aan taga qaarkood. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu isiiyo awood aan wax isaga celiyo. Ducadaas markaa aqsato, marka ducadaasi qeyb waxaa jirta oo la socoto, laakiin culammadu xireen qeybtan keliya qofka hadduu akhristo, malaa'igaa marka hadlayso. Marka qofka markaa dhahdo bismi illaahi tawakkaltu cala allaahi laa xawla walaa quwata ilaa billaah, malaa'igtaa waxay leedahay hudiita, malaa'igta waxay leedahay kufiita wawuqiita wahudiita. Malaa'igtaa dhihiysa maxaa micnaheeda? Kufiita, wax walba waa lagaa celiyey, oo ku dhibi lahaa oo muuqda. Marka waxyaalo badan oo wax dhibaayn indhahaaday ku dhacayn waa arkaysa, waa arki kartaa, way kuu muuqdaan, laakiin waa lagaa qabanayaa. Gaari kaar accident hadduu ahaan lahaa adig kuguma dhacayo. Wax walba oo kuu muuqdo dhib ah oo aad aragto dhan waa kufiita. Wawuqiita waxa waaye waxaadaan arki karin indhahaaga, qaban karin, laakiin khatar kugu ah iyagana waa lagaa qabanayaa. Allahu akbar. Maxaa ka mid ah jinniga? Maxaa ka mid ah isha jinniga? Maxaa ka mid ah isha insaanka? Insaanka markuu ku ilaysanaya ma arki kartaa adiga? Haye, midda saddexaadna wahudiita, waa lagu hagaayaa. Wahudiita macnaheedu waxa waaye ilaahayaa ku hagaayo. Marka saddex tafsiir ay leedahay. Kow, xaggii diinta ilaahay wuxuu kugu hagaayaa salaadda, waqtigeeda inaad ku tukato, inaad banaanka joogto, salaada lagu xusuusinayaa. Waqti salaad waa, soo ma jeedi? Waa tawfiiq, waa hidaaya, waa ducadaas darteedi waa, soo ma jeedi? Haddana hudiita micnaha labaad ee leedahay waxa waaye haddaad xaajo lahayd, xaajadaasaa lagugu hagaajinaya, waa laguu gudayaa. Okay, xaajo haddaad lahayd, xaajadaada lagugu hagaajinaya, waa laguu gudayaa. Macnaha ilaahay subxaana wa tacaala waa xaajo guda, soo ma? Taas waa tafsiirka labaad. Tafsiirka saddexaad, hudiita waxaa lagu fasiray haddii aad shaqo qaban lahayd ama imtixaan aad geli lahayd. Haddaad shaqo qaban lahayd waxaa lagugu hanuuninayaa shaqadaasi sida ugu fiican aad u qabato, haddaad meel ka shaqaynaysa, taasaa lagugu hagayaa. Ama haddii imtixaan ay tahay, imtixaankaasi ayaa waxaa lagugu aadinayaa su-aal kasta oo imtixaanka ku qoran jawaabteeda lagugu aadinayaa. Marka imtixaanka waa ku wada baasaysaa, imtixaanka waa ku wada baasaysaa. Dad waxaa la soo sheegay
oo markii ducadan ay akhristeen oo imtixaanka ay fariisteen jaamacad waa jaamacadaha ka mid ah 10 su'aalood oo loo soo qoray ayaa wuxuu bilaabay inuu ka jawaabo. Markuu ka jawaabayay short answers la yiraahdo, jawaabka oo kooban uu ka jawaabayay, gacantiisa markii ma kala istaageen, ana hortiisu fiirin, wuxuu fiirinaa marka miiska hortiis, marka wuu qorayaa marka waxaa lagu soo hanuuniyey su'aalaha jawaabahoodii. ninkii oo imtixaanka ilaalinayay macalinkii wuu shakiyey. ninkii u yimid sababta ardayd oo dhan waa fikirayaan, qalankay dhigayaan, qalankay soo qaadanayaan, waa qorayaan, ninkaa maba kala joojinayo, meelna wuu fiirinayaa. markaasaa wuxuu dhahay xaggee fiirinaysaa, wuxuu dhahay xaggee fiirinaya, waaba ii jeedaa inaa meel rasuul dhahay meel baa fiirinaysa, waxbaa qoraysaa, aan ku baaro. wuu barbaaray macnaha meeshii kursigii iyo miiskii, wax warqada ay wax u ka heli malah. ninkaas dhallinyarada wuxuu yidhi markuu imtixaan ka soo baxay, imtixaanka 100% uu helay, markuu soo baxay wuxuu dhahay buuggii imtixaanka aan ku galay aan soo akhriyey ayaa la isoo hor dhigay. markaasaa markaa meel kasta aan rabo inaan ka jawaabo bejkii aan arkaa ayaa uu yidhi. waxay ka mid tahay awoodaha ducadan ay leedahay, akhriso ducadan. marka ducadan oo dhammaystiran anaha waxa waaye بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أن أزل أو أزل أن أظلم أو أظلم أن أجهل أو يجهل علي حامع هذا مرك قفك مرك روح على هذا بسم الله إله مقعد مصابح مقعد إلهي وحي اللقب لوضنا وحلق ilaalinayaa wax walba oo qofkaas dhib soo gaari lahaa. markaad wax cunaysid bismillah, markaad dhahdo hadduu raashinka sun leeyahay xitaa sunta waa lagaa ilaalinayaa. bismillahi aan kusoo baxayaa, tawakkaltu cala allaahi, ilaahan tala saartay, talada oo dhan ilaahan u dhiibtay, ilaahay maamulay. hadduu ilaahay maamulku kuwa ayaa u baahanta ka waran bini aadanka. tusaale ilaahay lama sami karo, mana la sami karno, laysa ka midlihi shay, aan aaminsannahay, laakiin ka waran waa iska tusaale keliya, anaata waa tusaale bini aadam. ka waran haddii ninka booliiska haystoo dhan uu telefoon kuu soo diro uu dhaho markaa soo baxaysid albaabka waxaa taagan 10 askar oo aada u tababaran, markaa soo baxsay ku raaci doonaan, meel kastay kuu raaci doonaan say kuu ilaaliyaan. niyadaada way degaysaa. askar aada loo tababaray ayaa meel kasta ii raacaysa, ii ilaalinayso, niyadaada way degaysaa, cabsidana way kaa tegaysaa. ka waran kaas makhluuqa ahaa oo tababaran, haddii ilaalinta ku ilaalinaya ay sabab u noqonaysa inaad ku degto, ka waran ilaahay markuu ku ballanqaaday anaa ku ilaalinayo. just maxaan kaa rabaa oo keliya, ducadaan akhriso, ixusuuso. bismillaahi, ilaahay magaciisaan kusoo baxay, tawakkaltu, ilaahan talada u dhiibtay, cala allaahi, ilaahay dushiisa, tawakkaltu cala allaah, waa isku mid, waa ilaahan talada u dhiibta. tawakkaltu cala allah, laa xawla, xeelad dan malihi, walaa quwata, awood dan malihi iyo xoog, ilaa billaah, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xeelad isiiya mooye. marka ilaahay xeeladu ku siinayaa, awoodu ku siinayaa. allaahuma inii acuudu bika an adilla, ilaahu waxaan kaa magan galay, ducadan fiiri quruxdeeda iyo macaankeeda, an adilla oo udalla, an adilla inaan wax baadiyeeyo, inaan qof sabab u noqdo inuu diinta ka leexdo, ilaahu adaan kaa magan galay. oo udalla aniga inuu qof ii yimaado oo diintuu iga baadiyeeyo oo macsi uu i geliyo, ilaahu adaan kaa magan galay. an adilla oo udalla, an azilla inaan sambirraxoodo, anaha oo aniga aan sambir ruxoodo, an azila dad ama qof kale inaan sambir ruxiyo oo macsi aan ku rido, oo uzalla aniga in la isambir ruxiyo oo qof inuu macsi igu rido anoon filayn ama anoo filayaba, ilaahu adaan kaa magan galay. an adlima inaan qof dulmo intaan banaanka joogo oo gardaro ku maago, ilaahu adaan kaa magan galay.
أو أظلم إن لظلمه أو قف أو إيجو قردروضه إلى هو أبان كاما قنقري أن أجهل إن ليجو خلدمه أو قف أن أكون أو إيجو خلدمه لب إجارسيو أو أجهل أن أجهل إن أنقفك قلدمه رالي هاب إن أنقفك قلدمه وأنا جاهل أنا جاهل كأقف كاسي أن داوع أما لب أن جارسيو أبان كاما جنكالي أو أجهل إن ليغو قلدمه أو قف كلا ليغو قلدمه أما قف أقون وسان إلهن درت هذا وسبب النقضه إنه داوع جارسيو لو تاسن أبان كاما جنكالي مركو خف كساس له إلهي سبحانه وتعالى بلا إنس حلا ذاي كفيتا لبكستو موقضة ولا غا إلالي ووقيتا لبكستو أن لا أركينين إيشا حسدك إيشا جنيك إيشا بني آدم كان لا أركينين كو إلهي سناي وح والبقان موقن أو مخلوقات إلهي إيوتان وشر وطن ولا غا حجابي وهديتا والغتسيي أو لغو هنونيي وحي خير كأدربتك وتنحى عنه الشيطان حديث كحليه شيطان كي أيا وضضة عنا تنحى وحوي وكل يحنى يا معنا شيطان كي أما وتنحى أما ولا قل لي حنا وحلي وضضة أبني قف كان متابع كرتان مودوان كرتان مداوع كرتان الله أكبر وملائكة الله سعطة ملك خوفك ملائكة ملك أركان شيطانك ويعرران ملك أصحابي شيطانك وحد لا يوحو ليه هاي سيدي سورة قلب كن قنيسا قف لإلالي أو إلهي أو إلالينا يو ملائكة إلهي أود بضنا أو أصادر صدي إن أن ربه سي أسورة قليسا ما بسورة قليسا ساسو ليه marka gabdhihii hadda hadlay aan ku soo gaaray hadalka oo ama jinni kash wax ka sheeganay ama maaragtay wax dhibaya maaragtay ka dacwoonayeen ducadana ku filan hadduu maalinta istiqofka uu akhristo qisada waxa waaye nin oo dowladda ku dhaganayd oo wadaadada ka mid ah inta maraykanka ayaa waxaa dhacday dowladdu waxay doontaa ugu dhaganaato waxay rabeen way u yeereen waxay dhaheen maalinaa ballan loo simaanso inaad noo timaado waaye sharcigii wax walbana way ka qaadeen waxay dhaheen waxaan rabnaa maalintaasi inaan waddanka kaa dhoofino waa kula kulmaynaa marka ninkii waa ducaystay wuxuu akhristay kun xasbuna allahu wa nicma alwakiil albaabka markuu ka baxayna ducadaanu akhristay بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أن أزل أو أزل أن أظلم أو أظلم أن أجهل أو يجهل علي دعاء سو أخرست دعاء مركو أخرستي شكذا سو أرورنا يا نكي لبا قف على كل ما يسي أو ماشي immigration كو deportation كحفيز كيسا قفنا هوينا إحد دعانتي أسو تاكتي وحونا هاي رالي أهاو كما سلامي كارو قف مسلمنا هاي دين تقولك ماي ويكعرو تارين تاسي دفك قار كدو حلقي يابا إني إسي رهدان نين كانوا حاوفي عنان لهيد إنو ناكتس كسلامي ما داما ناكتاسي iyo ninka la socdo ay ku xukumi karaan inay dhoofiyaan ama ay ka baajin karaan inuu hadda sympathy inuu ka sameysto sympathy ama sympathy inuu ka sameysto macnaa inuu soo jiito laakiin wuxuu ahaa nin sheekh ah oo aaminsan in ilaahay kali uu raali geliyo laba wuxuu kaloo aaminsanaa ducadii uu soo akhristay inay shaqaynayso ducadu waxay leedahay wixii ku dhibi lahaa oo kuu muuqdo nimankaa u muuqda way dhibi karaan inay dhoofiyaan iyo wixii ku dhibi lahaa oo aan kuu muuqan waxaa jiro niman kale oo ka shaqaynayay meesha meelaan ahayn oo rabaan inay dhibaan
إلهي أنت واكا قبانا دا دعاء أرسل على كل حال مركو تري ننكي و سلامي حوينتي ما سلامين حوينتي و عريسا أيا ننكي و حجري أفر سؤالا كوي دينا يا ما يلحي تون سؤالا كوي دينا يا ولا وحيري ننكي شاقا لحي تون كسؤال أن مقلق كدي ملكا سيوا كو شيغا يا لانك جوابا ينكال لحي تون كسؤال وحور لحي الشيخ وحانك جوابا وكري أفر سؤالوت انت كلا كما جوابا يقول تاس وحي كينيسا اسكو كلسوني وكو كلسوني يا إلهي سبحانه وتعالى وحو كجواب أفر سؤال وآه مقعا كو سؤال شاء الله أدريس كاغا حقي دقنتهي سؤال شاء سدحات تلفون كاغا نمبر كيسا وشاغي سؤال شاء سدحات ولي ودن كان دمي مكاقا شاي ما يوردهي انت كسو هرتي وحودهي كما جوابي وحا عقلي وحوكينا نيكا ساس اولاق مايو انكا سو الدعاء سو سو اخرستي انكا سو الهي قعانتي سو كجرو انكا سو طلاد الهي وليبتي حال عضي انا يدهان هو انتي عرسنا الهي سبحانه وتعالى انو دجيه وقب قبتي ايو نينكي لبضا وحيدهان وكو سيدينينا قرقاقا اي عرور تاضا كلاب نينكو على سيداي مركل السيد داي إلى أن هوش إلها لو رجس أم جد صبت أذار داي توكلت على الله أنا إلها أسود بيا بهذا هذي رب كان قط إلها أسود بيا مركل إلهي محمد سمعنا هوش سامع ملاي نمنك يقع ولا ما ملاي سيد داي ولا سيد داي هذا نه تلفون كقاضة أدرى تلفون كقبتنا أدرى إنه حد هن شرع جاجي إيو باسبور كاجي وإحنا صدقنا أما كوس أدرنا ولا أدومي يق بس ما كوس أدرنا مش أصدقنا نيسا waxaa booste isoo dhig u dhahay booste isoo dhigeen ma aragtay waxa dhahan waxaan ku heesana mala toban sano aad diiday dhib mala farahan ka qaad iyaga ma aha markaa wala maamulaya soo majid markii hadaad rabto makhluuqaadka ilaahi inuu ku maamulo ilaahi subhanahu wa ta'ala isoo dhiib waa inta askariyo asharka laga qaadanay asharka waqtiga اوكي وقت ما اجرنا ماضي شان يتوما كنا دوجيان ربي وطلبي توما دقيقة لكن وحان سمعنا يا شان دقيقة اوكالة سؤال هدا ويديني سان وكن جواب يا شان تس دقيقة سيستر فاليس اما قفك معمولك واسو دين كرتان قفك سؤال قبل ان شاء الله دعاس دعاء جود وياه حدا ولا جيدو مال آخر سنكرا هاو على آخر سنكرا حدا وجيدو دعاء ذا بحيتانك جوري جميا مايا دعاء ذا بحيتانك جوري جما أهن دعاء الخروج من المنزل نبيك عليه الصلاة والسلام ودعاء ذي هدايت عن آخرنا هدا جوري كبر حيسد أو أضرب تحجاب إن أتقشو سدي قبل لي هدايتي سؤال وحنك سو جاري قبل وحنك سو جاري أو شيخي يقولي وحوي ديني سمارك شيطان إيو رب إيو جن دعاء خوفك لنا حجاب إيسا إلا علماء قاركو ذا حتى خوفك لما أركا أيبا هدي أو عدو الربي إنو خوفك أركو ما أركا أيو هدو أركنا وحوك أركا أيو وحوك كالربي وحوك معنا وحو أسيقا وحان إبنين أو خوفكان أو خوفكان خطر كنو قون لها أما ماركتي خطر كنو قون لها كلي ما هي خوفكان ماركتي عدو كو اما قال ها هذا اما مسلم ها هذا اما روح كل بلا ها هذا او حبا اذن كقلب سن
wuxuu kaa arkayaa muuqaal ahaan muuqaalka adiga aan ku dhibaynin oo isagana aad kaga nabadgelayso. Marka ducadii aad soo akhrisay walaashay iyadoo kooban way bannaan tahay, waa la akhrin karaa, laakiin ducada bixitaanka guriga ee tan maanta oo malaa'igta qofka ku dhahaysa markuu guriga ka soo baxo oo uu dhaho bismillaahi tawakkaltu cala allaahi laa xawla walaa quwata ilaa billaah allaahumma innii acuudu bika an adilla aw udalla an azilla aw uzalla an adlama aw udlama an ajhala aw yujhala calay. Markuu qofka dhaho ayaa malaa'igtu waxay leedahay kufiita wuqiita wahudiita. Nimankii shayaadiinta ahaa oo dhan oo guriga banaankiisa taagnaa waa la wada xirxiraya dhammaantood. Intaas keliya ma ahan, waa hadlayaan, haddana iyagaa hadlaya. Waxay leeyihin anaga waa xirxirannahay wax aan qaban karno qofkan haddii lasoo diray, ama kii bani aadan lasoo diray hadduu ahaa, ama kii jinniga aan la arkaynin. Waxay leeyihin anaga wax aan qaban karno, ninkan aan ka qaban karno ama gabadhan ma jirto, waa xirxirannahay. Saasay leeyihiin, indhaha laga xirxirayaa, gacmaha laga xirxirayaa. إلهي سبحانه وتعالى رسول كيسة أي حديث كاس نوغو شاقي سؤال شكو حكتو بيك الله خير السلام عليكم باي عليكم السلام قبلك أكو بتعاو قبل أنا باي إن شاء الله شاح الزمي قبلي أوي أباي أكو حكتي أنا واي أم عبد الله أنا واي oo imtixaan leh, imtixaanka xitaa waa loo sahlayaa, sababtoo ah saddexda malaa'igta ay dhahayso markaad akhrisato waxaa ka mid a waa hudiita. Hudiita waxaa lagu waafajinayaa waxaad rabtay. Hadday su'aal tahay, jawaabtaa rabtaa lagu waafajinayaa. Hadday shaqo tahay, shaqadaa qabanaysaa lagu waafajinayaa. Hadday safar tahay, waddada kugu sahlan oon dhibka lahayna lagu waafajinayaa. Waxaad rabtaa lagu waafajinaya. Haddaad dan lahayd, dantiyaa lagu waafajinayaa. Saas waa micnaheed. marka ducadaas aan akhrisanayo waa ducada aljl, ducada ehmiya, waa ducada haddaan akhriyo maanta dhan aan ku soo celcelinayay oo ah jasaakala khayr may kitaabkii raaxaystaan ka fiirsanaa jasaakala, waa ducada marka guriga laga baxayo. Waana soo gelinayaa markaan dhameeyo cajalada videoga hadda oo facebooka laga duubayo. Waxaan idin soo dhigayaa qolka, waxaan idin soo dhigayaa whatsappka oo felis aa idin soo dhigaya insha allah. Waxay weydiisaa suurat albaqara guriga telefishonka maa laga shidaa, masa guriga lagu akhraa, bismillah tawakkal cala allah wakafaa billahi wakiila walaa xawla walaa quwata ilaa billah aliyil caliim. Ma akhriya waa dhaa markay baxayaan, laakiin suurat albaqara guriga ku shidaa le suura telefishonka maan ka shidaa. Sheekh ii weydiisay khayr allah kasiya. Su-aasha igu soo celi felis. Waxay tiri sheekh xasan jaamici, suurat albaqara maan guriga ka shidaa, gabadha waxaan u malaynaa cilaajka iyo dikrigaan isku qaldee. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ilmaha waa dhahaa markay guriga ka baxayaan way ku dhahday. TV-ga maan ka shidaaya tiri suurata baqara. TV-ga waxay ula jeedaa telefishonka aan ka shidaaya miya? Haa, maan ka shidaaya guriga aan ku akhriyaa marka wayaada maan guriga ku akhriyaa, mase TV-ga markaan ka tegayna guriga waa ku shidaa, waa uga tegaa. Intaasi weydiis horta qur-aanka. Haddii la shido iyo hadduu qof akhriyo, khayrkiisa iyo barakadiisa wuuna soo gaaraya. Horta taas inaad ku bishaaraysato waay, sababtoo ah ama mashiin ha akhriyo ama qof ha akhriyo, taas waa kow. Laakiin yaa fadli badan qof inuu akhriyo, yaa fadli badan, sababtoo ah mashiinka markuu akhriyo oo uu ku celcelinayo iyadoo fadli ay leedahay, haddana fadli dheeraad waxaa lahaanayo qofkii oo nool oo akhrinayo ama suuratul baqara ha ahaato qayb ka mid ah ama qaybta wardiga ah. Wardi ayaa jira suuratul baqara oo axaadiis lagu tilmaamay oo ah shanta aayad ugu horeyso, aayatul kursi, labada aayatul kursi ku xigto, iyo saddexda ugu dambeyso ama labada ugu dambeyso ee suuratul baqara. Intaas waxay xijaabaysaa guriga, xijaabaysaa guriga qofkii degana, xijaabaysaa
ilaa culimada qaarkood waxay ku dareen oo axaadiista qaarkood ay ka heleen in xitaa dariska oo kuu dhow xitaa inay xijaabayso. Marka suuratul baqara suurad sahlan maaha, haddii iyadoo la wada dhammayn karo waa khayr, haddaan la dhammayn karina inta wardiga laga akhrisanayaa. Marka haddii ay akhrin karto walaashaad su-aasha weydiinayso, waxaa fadli badan iyada inay akhrisato. Hadda ka hor subuucer waa idin sheegay, waxaan dhahay as a qoys ah waxaan u akhrinaa habeen walba suuratul baqara. Waxaa fiican qaybta wardiga ah, waxaa fiican familka ama caruurta oo dhan in lasoo wada fariisto oo la wada akhristo. Marka haddaa habeenka akhrisato ilaa habeenka kale laga gaarayo, ilaahay gurigaasi ilmahaasi waa xijaabaya, wuxuuna ka xijaabayaa wax walbo muuqda oo shar wato iyo wax walbo aan muuqan oo shar wato. Taasi intaas waa. Bixitaanka markay baxayaan, ducadu waa duubay, waa ducada maanta waay. Marka la baxayo ducadaas la akhristaa. Laakiin haddaad dhahaysid wardi kasto ducadaas markaa akhrista kadib wardi kasta ma akhrisan karaa? Tabcan ducadaasi waa ducooyinka khaaska ah. Ducooyinka khaaska waxaa loola jeedaa ducooyin waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu talagalay waqti khaas in la akhristo. Dharka markaa iska bixinaysa waxaa leedahay bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa. Dharka markaa gashanaysid alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada warasaqanihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Markaad wax cunaysid bismi illaah allahuma baarik lana fii maa razaqtana waqinaa cadaaba annaar. Markaad raashinka dhammaysa alxamdu lilaahi aladii acamana wasaqaana wajacalana muslimiin. Musqusha intaadan gelin bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'if. Markaa ka soo baxdo waxaad leedahay qufraanaka alxamdu lilaahi aladii adhaba can ilada. Maalin kalaan baran doonaa ilaahad ku mahadcelinaysaa oo wixii dhib oo musqusha ka jiray oo dhan uu kaa ilaaliyay. Musqusha dhib ayaa ka socda, waxaa nool jinniya ku nool, maaragtay bini aadamka dhibaa kasoo gaari karto. Rasuulka degdeg kaga soo baxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ducooyinkaas khaaska oo waqtiga khaaska la akhristo, waqtigaas khaaska la akhristaa loogu talagalay. Amay ducadaas khaaska ah, waqtiga khaaska loogu talagalay iyo meesha khaaska loogu talagalay in lagu akhristo waa saasaan ula jeedaa. Macnaha ducadan maanta aan baranayn waxa waaye guriga marka laga soo baxayo ayaa loogu talagalay in la akhristo. Marka guriga marka laga soo baxayo markaad rabto inaad akhrisato, markaas waayo waqtiga ducadan ay shaqaynayso. Sababtoo ah nebiga wuxuu yidhi waqtigaasi markaad guriga ka baxaysaan banaanka dhib badanaa ka jiro, idinkoo xijaaban baxa, marka ducadana ku xijaabayso. Marka maxaa kale waxaad akhrisan kartaa aayatul kursi, maxaa kale waxaad akhrisan kartaa gabadha hadda ay hadalka dhihiso oo kale xasbuna allahu wa nicmal wakiil, maxaa kale nooc kastoo wardi ah oo malaa'igta inay kuu yimaadaan oo soo degta sabab u ah waa la akhrisan karaa. Casharka badana halkan aan ka bixiyay waxa waaye inaan idiin baro wardiyada, kuwa khaaska ah, kuwa caamka ah, kuwa oo dad badan aan ku baraarugsanayn. Marka insha allah meeshaan kasii wadi doonaa hal su-aal kale ku dar insha allah. gurigana markaa joogto inaad akhriso waaye, markaa tareenka saaratan inaad akhriso maaragtay xijaabay kuu noqonaysaa. qur-aanka xijaab waaye, ilaahay subxaanahu watacaala qofku ku xijaabayaa waa dawo, waa xijaab. qur-aanka waa qur-aanka kariimka waa hadalka ilaahay subxaanahu watacaala. wax ugu weyn oo bini aadamka dhulka ilaahay yaallo oo bini aadamka akhriska uu akhrisanayo oo uu ku badbaadayo waa qur-aanka kariimka. marka meeshaa ku akhrisatoba way kuu shaqaynaysaa iyadoo kooban. baabuur haddaad ku akhrisato markaas labada way kuu gudaysaa insha allah. Waxay ku leedahay 1 iyo 4 jeer qofka akhristo ay kursiga.
كي دب كستو كفيدا يددك انتو كوال علنا قعمها كرؤ هاي قلبي نظيف مكوسة مين اي مالين كستو اسوا مالين ساس قعمها كرؤ هاي لكتي اي وحاكا سوا بحاي نجحي لكتي اكا سوا دعب حانو كنما شو كويستاي وحول بيا قعنتك وهاي الهي وحول بيا مامولو الهي وحا موضة اي وحا موقن يا مامولو الهي وحا كرديبا اي اكا عبساني سيد يا مامولو الهي مخلوقاتك يا مامور كودا قعانت كوهاي إلهي كنترول كا قعانت يا كوهاي إلهي ودنا هودا إنو جوجين كرو أما سيدين كري يا قعانت كوهاي إلهي إنو هودا إنو دم كسين كرو يا قعانت كوهاي إلهي إنو اللغة كجرو أو لغة الآن إنو قدان الله كري يا سامين كرو لغة إلهي ساك كري يا كوسو عيلين كرو ننشل قلي سعودي هنا هذا أمر هنا الله بدل لغات أي معركة كنا وعمي شلكي وجفتي سكستو عملية لو سمعي أرجوك قولي سنوي دبدنا أرجوك قولي سنوي ننشي أقاوح وكل هاي انت أسأل الباب أقرأ على العقل وكأب حبي الباب كي إلهي قرأ محان ده هوله يا كاشف الضوء لب كان هاي الله كاشف هاي كعل علي انت سكال علي كريم انت كعل علينا هاي أصوى انت سكعل علينا هاي أو حاد عضي يا كاشف الضر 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 سوى لها يوكو العرين ايو او سرير تجيفو سرير كمكعن سنوين وال او حوارك المير او قريقي المير جوغي او قرقورين اي اميال اسيقى شاه لو ساري شاه لو ساري او ايا المير ماشو كسو صعدامك محوربا المي وحما كلا قرانا وقت واسوق القرون ما شو كوسو اردو شهوة كلو ليها وقود عذانا يا خلاص يا كاشف الضر حنق مركو اركي هو بيستاقي هذا نكا هو لصع ذا وحان يدين لها وجي في سنوين شيل كاس درتيس هو استاقي حنق يكرو قاضي مركا سا حنق مركو اركي وبد باذي وكرو قاضي وين اي وقيلين اي اعدتك يا سوا اردان سيكو سوا كعبينه مكسي من سوك عين الله وارن وكاشف الضر مسوك عي واستجاي واسع سعنا يا الله شيخي وارنتيس الله شيخي وارنتيس إلهي سبحانه وتعالى اسكحر واحد ربط رأسه ويديسه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام.